السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي ونعيمة هلك أنا إذا دعوني سانوا جنال كيرنا انتهى أديك إسهو ما شاء الله تبارك الله مو قال عصب معلم عصب لما أسحبتي ولا راح جنال كأديك إسهو هذا إن سلام على السود ولا راح عصب ولا راح إلي تشوي دمانتين جزاكم الله خيرا إن شاء الله السود عونه يعني معلم أدو خير بدنا كترنا نقف بقف كلا غير هوجود إلى ونو أقبل إن شاء الله إن shirkada marka walaalaha kale inta la jiclaada waxyaabaha idan la jiclaada aniga idin soo gaarsiinay adiga sanani la jiclaada walaalaha kale u la jiclaada gaarsiya laagti saara had meel dheer ha gaaro insha Allah komediyadiin qulux badan waan arkaa muqaalka shalay aan soo galiyay assistant aan uga hadlayay waxa lagu dhaxwarsanayay insha Allah mar aan ka soo jawaabi doona komentiyada oo macna waan arkay hada meesh kuma soo jawaabin kuma comment gareynin laakiin waxaan rabaa inaan dhaho qof walaalaha oo soo warsaday macna waxaan sugeeyay muqaalka koray dhaadan ciin waxa tinta iyo muxuu ahaay daryeelkeeda waxyaabaha u roona soo gelinna ayaad u dhahday waa run waa dhahay macna hadii loo baahdo oo commentiidina aan ka arko in loo baahan yahay muqaalan ka soo sameyn doona baahida dadka ay u qabaan markaan arko ay ahayd macnaha ma hakin baahi markaas aan is dhahay waa loo qabaa insha Allah hadii baahi loo qabo oo aan arko waa ka soo sameyna oo aneegteedu way ka fududahay inaan idin la wadaagoon yaani soo gudbiyo in markaas aan isleeyahay dadkaada hadii aad la wadaagtid way anficaysaa laakiin waa in baahi loo qabo wixii ka horreeya hadii kale aan soo hormarina hadii kaaja ay jirin mugt marka taasna xoogaa qofkaas walaalahaan rabi inaan ka jaahil bixiyo sidoo kale in badan waxaa lagu soo celcelin ciimo ilmaha fitamiinada aad siisid mana la wadaagi kartaa ani ilmaha aad qudaartaan u siiyaa oo macnaha waxaan sameeyaa qudaarta markii aan barayay iyo markii aan barayba gacantaan ka saaraa macnaha inay ayaga ay sameeyaan hooyo kan jarjar cunug basal ma raboonaayo karoot ma raboonaayo muxuu ahaay ma raboonaayo barbarooni ayo qudaar oo dhan haddii waalidka uusan barin ma baranayo ilmihii oo kusoo celceliy ayadii adiga baraysid ee haddana waxyaabo waxaa jira marka qaarkeed ay saas farto ay ugu fingilayeen ama ay reebayeen oo ay dhahayeen kamarabo ana marka sida aan sameeyo waxay tahay cuntada doolsho ahaana u sameeya qudaarti aan waxaan sameeya waalki doolshada lagu sameynayo camal ee aan u sameeya cunuga aan isleeya markaas cuntada aan ugu neceb yahay cunugaas aan sameynayo marka aan dhahaa kale midaas aad u qurux badan saan kusoo bixi doonta qudaarta hal basal yacni dhulku dhicaysa oo naga khasaaraysa ma jirto oo basashii barbaroonigii kabsartii wixii la nacay oo aan ku daray oo dhan waa la dhamaysana laakiin markii sugadeenii sidii soomaali oo kale inta aan intaan dallacno jaala biyaha ku dhex darno wixii oona hadhu maraqii iyo aan sugadi ilmihii ugu korshubno nyaalaas taagtaaga ma raboonayin basashaan wax dhex socota ma raboonayin marka qudaarta inta kaliya anaga aan karsanayno nyaayadii iyo basasha kaliya ma ah qudaar fara badan aa jirta sida kuusad oo kale macnaha bocorka oo kale muxuu ahaay brokoli oo kaleento cauliflower oo kale ayaa karsanaya foornada aad loo isticmaalaa oo aad ugu fiican waxyaabaha jecel yihiin sida jiiska oo kale iyo ukunta iyo waxaasa dusha laga saara janaladoodan kusoo geliyaa oo muxuu ahaay iyagoo sameynayo janalka maymuun star iyo janalka munawaro iyo micraaj laba janal ay kala leeyihiin caruurta yaryar marka halkaasa ka daawan kartiin insha allah haddii aad doonaysiin inaad ilmaha kale aad ku tushaano sida muxuu ahaay munawaro u sameynayso kale u samey sida maymuun u sameynayso kale u samey habkaas oo kale inta xoogaa way ku baran karaan oo macnaha in kow priority iyo mudnaanta koowaad aan qudaarta u saarno ay i bartaan dhirta si fiican ay u wanaagsanta kadib caanahooday cabi karaan kadib muxuu ahaay dijaajka kalluunka digirta waaweynta oo beebeesheeda digirta kale misirta waxaasoo dhan waa la baraa ilmaha oo waa loo kala bedelaa macnaha isbuucii hal cunto bariis baasto bariis hooyada hadday daalantahay oo aabaha daalan yihin maanta dhan ilmihii waxay noqonaysaa in maanta bariis oo kale si haddana haddii jadwal aan lahayn ood sabuurada ka fiirsanayn wixii aad karin lahayd ood horu sii samaysanin waagi marku kuu barow jikada aad soo dhex joogsatid in badanaan kasoo hadlay aniga janalka nalada waa la fahmi cailooyinka anuu uga faa'iidaynayo ugu celcelinayo jadwal hala samaysta walaalayaal sabuurada soo gata jadwal samaysta isbuuc kaamil wixii la cuni lahaa meesha kusii dheganaado darbiga oo ilmihii ha ogaadaan beri wixii la cuni lahaa haddii laakiin markii waagi kuu bari kadib le madaxa intaa qabsatid haddana inta aa qabsatid maxaan kariyaa aniga dad badan
wadankii waa markii la joogaa xusuustaa yani qorraxda ay ugu dhici jirtay ama casirkii lagu gaari jiray kaliya maxaan karayaa maxaan karaya iyadoo ilmihii ay baseen aabihii uu meesha ku jactaday markaas kadib yani iyadoo luudaysa ee hooyada jikiiska galayso maanta dhan ay waxaynin maxaa keena istraatiijiyadii ama habkii loo noolaan lahay ama structurekii wixyaabihii kala horreeyey waxaasoo dhan oo isku dhex yaacsan hadho ilmaha korinkooda maaha ilmihi way korayiin oo mar walba hadhow laakiin garaad iyo aqli iyo ogaansho iyo muxuu ahaay qudaartii iyo hadhow ayaga laftirkooda inay kaskooda ku cuni karaan ku raadsan karaan muhiimada ugu weyn taas waaye in badan kusoo celceliyo ilmaha qudaarta hala bara insha allah oo cilmihii kaloo markaas cunaayeen maasha allah inta la yidhaah halagu sii dhiirigeliya ayaga laftirkooda oo hebel lee cunaa aana gurigeena cid kale ma cunto hebelkaa dhow haddana biruhu soo naca maxaa samaynay marka insha allah maasha allah ha laiskugu dadaalo cunugu cunaayo oo guru markaas u firfircoono cuntooyinkaas yaanyada iyo basasha iyo kuwa kale halagu muxuu aha dhiirigeliya hala yidhaaho hebelbo sidaan u cunaa adinkan u cuno maahane hebelka keliya yaan lagu riixin insha allah kaniinigaan animal vitaminka yaan siiyaa ilmaha dhowr mar waxaan umaleynaa anoo oo soo adeegaya markaan lifeka daawooyin kasoo gadanayay waa idinla wadaagay lifekan kasoo gadaa 90 xabbaa ku jirto 90 xabo 3 jir iyo intii ka weynaa loogu talagalay micraaj yaray kuma jirto macnaha gabadheeda u yar micraaj a la yidhaahaa way yartahay sanad baray jirtaa marka iyada kuma jirto dhee vitamin keliyaa la siiyaa oo dareero ah waa gooni laakiin maryama maymuun imunoro 3 xabbaa ku jirto qofkii 1 xabo cunaa maalintii vitamin intii uu baahnaayo dhanaa ku jirta vitamin k bisaa ka maqan inta kale vitamino way ku jiraan haddii wadanka ayda joogtid lifek waa kasoo helaysaa oo molti waa yani kaydis ilmaha loogu talagalay habka ugu eg yahay way jeclaysanayeen xataa liin burtuqaal camal u soo carfaa saasuu u samaysan yahay marka 90 xabbaa ku jirto 1 bilow marka ahaayaa ilmaheena 3dooda markay isla isticmaalayiin waxaa ku jiro vitamin a yaa ku jiro haddana 1 xabo keliya maalinta laga isticmaala oo lagama badinaayo halkaas ay isticmaalayiin mid kasto ay cunaan waxa ay ka helayiin ayaa inta ku jiro oon rabaa inaan aan idiin sheego qofkii markaas rabo inuu raadsado vitamin a yaa ku jiro vitamin b1 aa ku jiro b2 aa ku jiro b3 aa ku jiro b5 b6 b2 alif biotin aa ku jiro oo b7 markaas foli habbaa ku jiro oo foli acid laga wado oo vitamin b9 macnaa b combalka 8diisii o dhan uu ku jiraa laakiin cadadka markaas ilmaha loogu talagalay ayuu halkan ugu jiraa oo cadadkii waaweynaa anaga aan qaadanaynin ma aha waxaa kaloo ku jiro vitamin c waxaa ku jiro vitamin b aa ku jiro oo muxuu ahay kii qoraxda ah vitamin a aa ku jiro n uu ku jiraa selenium aa ku jiro muxuu ahay aada iyo aada uu faa'iido u leeyahay waxaa loogu talagalay in lagu haayo qolka caadiga ah yacni looguma talagelin talaajo in la geliyo caadi temberaturka guriga heerkulka oo guriga adaa kolay garanaysa heerkulka gurigaada anaga waxa waa anagaa gacanteena ku dheeraysanaa gacanteena ku gaabsanaa korontada markii aan guriga kuleel dareemaynan waa iska gaabina markii aan dhaxan dareemaynan dhulaan deganna waa dheeraysanaa marka heerkulka si loogu talagalay waa midka guriga caadiga normaale lagu noolaanayo lama rabo in talaajo la geliyo marka waxaa warsan doontaa naciima khinsiir maa ku jiro khinsiir kuma jiro lifeka uu yaala tag kasoo gado ama maxaa tagi kartaa farmashiyaalka haddii aad doonaysid inaad kasoo gadatid khinsiir kuma jiro talaajana lama gelinaayo 3 jir iyo intii ka weynaan loogu talagalay oo multivitamin vitamin k bisaa ka maqan kayna dhirti cagaarneeda laga helaa oo muxuu ahay hoos waxaan soo dhigaa janalada caruurta macnaha sida aan ula sameynaayo haddii aad daawatiin hooyo kasta aabo kasta oo rabo inuu caruurta uu qudaar baro wuu ka daawan karaa yacnaha anoo la sameynaayo soo gelinaayo halkaas muxuu ahay uu kala socon karaa insha allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gudbiyo haddii ilaahay yidhaaho kana anaga aan siina inta kalena qudaartaan ka siinaa qarahiyaa la siinaa liin burtuqaalki aa la siinaa fruud oo dhan nuucay uu yahay waa lagu kala bedbedelaa qarihii waa aragteen macnaha qolofkii lama tuulaayo si qolofkiisi iyo dufinkiisi wixii dhan waa laisku shiida cananaaska sidoo kale qolofkiisa waa soo geliya hadda kahor waa aragteen nalada waa la faamina dadki ila joogi way ka war qaban waa la isku dhex shiidaa oo qolofka xataa lagama reebo saleriga waa loo shiidaa waqti
waqti u baahan yihiin ilmaha oo muxuu ahaa in loo soo jeedo oo loo feejignaado laakiin adoo daalan in yaro briisi waxaa iskugu dara qam hooyo waa mar walba ii aabo dadkii yani ilmahan soo saari lahaa daalkooda waxa waa inay gadaal ula qaanaa la rabaa xil ay nasan doonaana imaanayso marka insha allah intaas ay ka imaanayso horena waa u soo nasatay oo inta doog ahayd waa soo nasatay inta aday ku koraan waa nasan doontaa laakiin inta ay mas-uuliyadooda macnaha gacantaada ay ku jirto oo ahaysid ood geersiinaysid meesha markaas ay iskula wareegi lahaayeen mas-uuliyadooda waxaan ku qasbannahay inaan anaga dhan walba aan ka hagno oon ka hagno oon ka hagno laakiin hooyo maskaxda ka daalan ama hooyo 24 saac ayadaba ama social mediaha muxuu ahaay dhex fadhiso social mediaha waa laga faa'iidaysan karaa oo macnaha anigaba hadda waa fadhiyaa oo barnaamijyan kusoo duubaya aan kusoo gelinoyaa ma aha inaan iska fadhiyo ciyaar yar ma fadhiyo waxaan u fadhiyaa inaan waqtigayga aan dadku uga faa'iideeyo kadibna qarash uu iga soo galo halkan qarasha iga soo galo dhedheel ma ah dad yaraha jir fiyuusa raadine kanaa raadinaysaa waay waaxid looya waa qaylinooya waxbaan gudbinooyaa maxaa haddii fiyuus uu iga soo galo ceebya halkan waa loo soo shaqatagooya dadaa kombaniyaa dhan ay lahaayeen intay soo xireen halkan waan inay ka shaqaystaan haa soomaali waxa waay way isxaqiraan waxay xaqiraysaa meeshaan fiyuus ma yaala meeshaan maxaa lagu hayaa marka leedahay waxaad xaqiraysaa dadkii ku daawanayay xataa dadka ku daawanaya waa inaad u sheegtaa inaad lacag ku qaadanaysid oo lacag lagu siinayo ha lacagtaan cidinkuma siinaysay adaa shaqaysatay oo macnaha haddaa youtube aad furan laheen aad editing kusoo samayn laheen cod aad soo duubi laheen soo gogoyn laheen soo hagaajin laheen maxaa dadkaada ay jecel yihiin maxaa u gudbisaa maxaa kan ka sii wanaagsan nolol adduunya aad soo daaran laheen aad isa soo yacni odoo qurux badan aad soo horfadhiisatid hagar la-aan aad wax ugu sheegtid dheedheel miya waqtiyaa gelinaysaa waqti markaa gelisid inuu qarash kaasoo galane cayb ma aha waa inaad la wadaagtaa tirahaa waqtiyaa idin gelinoyaa anigana qarasha iga kiin soo galooyo oo macnaha waa laba faa'iido saddex faa'iido social media taasoo kaleento hooyada fadhiso cayb ma aha laakiin waxaa daran in saddex saac afar saac qayb commenti ama qayb tiktok dad ay ku jiraan adile maana qabiil aa ugu hilinays ama aa ka hadlaysid qabiil hawe muxooyin yaa hadana saahiin yaa hadana saahiin aadan hoyinaynood hirgelaynood ilmahaada aad ka warqabin laga yaaba in alaabtii daraad cajiinka aad ku qasad xataa uu kuu yaallo wax fiican ma aha marka taas insha allah waqtiga ilmaha aan gashano waqtiga ilmaha aan gashano taasaa marka aan aniga aan soo jeedin lahaa in badan aan kusoo celcelina hadii ilaa yidhaaho janaladooda hoosan soo dhigaa daawad habka aan waqtiga u gelinaayo habka aan ula shaqaynayno habka aan usubood garaynayno habka aan rabno inay si yacni kalsooni leh weynaan leh aan u korinayno yacni aabii hooyo markay isku tagaan oy awoodooda ay saaraan ilmaha waa guul waa alxamdulilah rabbilcaalamin shukri maasha allah dhaha u sheer gareeya dhiirigeliya commentiyada way ka xiran yihiin insha allah halkaygan oo telefoonka loogu soo qoraa meesha ugu soo qori kartiin hadii ilaa yiraa marka intaasa ugu talgal muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo naciimo maxaa kaniini ahoo vitamin ahoo ciyaalka aa siisaa nala wadaag ciyaalka maxaa siisaa kaniinigaan inta kalan dhirtaan muxuu ahay hadday fruud noqoto hadday vegetables noqoto digirta ayi nooc misir ha noqoto muxuu ahay salbuka ha noqoto beebeesheeda weyn waxaasoo dhan waa loo kala bedbedelaa haddana hab cusub oo hadba sidii ay filayeen si ka qurux badan aa loo sameeyaa doorsho inay sameynayan camal alaabtii doorshada soo qaadanayay dhac khudaarta iyadoo doorsho ahaan u dhisana soo bixiso marka waa sidii doorshadii u jirjirayay way jeclaysanayeen marka saas insha allah aan sameyno guuli gabonimo qof walba wixii uu haayo iyo habka uu ilmihiisa u korsanayo qofka kale ha ka xisdin la wadaag si qofkan walaale asigana inay ka kala daadsan tahooba khibrad u lehena laga yaaba amaba gurigooda markuu soo koray dadka isku mid maahane dad loo shaqeyn jiraa jiro oo muxuu ahay waxna aan qabsan jirin oo kastuumadooda xataa aan dhaqan jirin run waay ha arrintaasoo kaleeto wax xunwa in nigiskaadii iyo dharkaadii hoose iyo keeshaligaadii qof kaleento oo xaafad kaleento ka yimid uu ku imaa uu kuu dhaqo wax fiican ma aha insha allah muuqaalo kaleentaan kasoo sameyn doonaan kasoo wadaa barnaamijyadaas haddii ilaa yidhaaho hooyii gabdheheed is ag fadhiyo ayeydii ay ag fadhiso dad isla xamanaayo howlihii gurigana ay u yaaliin waxna ka qabanaynin waxaasaa aad u fara badan taasaa la rabaa insha allah in laga koro marka hooyay gabadhaada maxaa u reebta waaye haddii maantana aad dad kale ku xamanaysidood xantii baraysid maxay ku koraysaa biri wax fiican maaha marka ishaa qalbigiila kasii madoobeynaysaa wada qaldan la saaraysaa inaan taas ka baxno oo aan noqono dad yacni higsi iyo horumar leh oo ilmahaas hadhow xidigahaas dadka aagaa ay ka mid noqdaan ha tiknolojigan adduunyadan horumarta ee dhaqaaqayso
yaabanaha adoo adin uu ku shidan yahay haddii ilmahaadan haddana yaabana le ugu shidnaado daanta u haysto qofkii inta soo mar le u fiirinaa biraadankiisii hooyadana xag fiirinaa wax fiican maaha marka insha allah intaadan xoogaa waanada iyo sida aan la jeclahay dadkii inay u noolaadaan waxa waaye inaa wax qabsan kartid inaa wax tar leedahay si ilmahaadan hadhow ay dad wax tar le ay u noqdaan maxaa kaloo isoo warsanayaa naciimo iscaateentii ayaamahaan xoogaa galabgalabaa ka tahay maxaa waaye maanta arbaco xataa inaan adeega diray ahayd walaalaha cusub waxaan ka raaligelina insha allah oo la rabaa inaad xoogaa raalli iga noqotaan maadaama fasax lagu jiro ilmihii guriga ay fadhiyaan anigana shalay hooyo guriga ahay maanta weli aan ahayn macnaha hooyo guriyo yani weli inta dhinac kasta hooleyga ay ku bateen waa i dareemoysiin sidaa u mashquulsanahay waxaa idinka codsanaa in jalanka hal sano barnaamijyadii aan soo duubayo dhanaa ku jiro oo iscaateenta qof walba inuu yacnaha la qabsado uu arrintaas uu soo wado oo rabo hadda inuu iscaateeyo jabtaradaas uu la socdo saddexda bilood u horeysa waan duubnay saddexdii ku xigta waan duubnay saddexdii ku xigta waan duubnay macnaha aan hadda bishan oo juun oo hadda julaay oo hadda aan ku jirno sidaan rabaa wax uu cunooyaa oo macnaha ilmahaygii fasaxay ku jiraa 2020kii xilligii oo wuxuu ahaa hooyada ay xanuunsaneedo fasaxii ilmaha markay ku jireen waqti sas u fiicano oo oon wada qaadano ma jirto isbitaal iyo waxaan ku jirnay iyo murugo iyo waxaasaan ku jirnay xaamilana waa ahaa sanadka ku xigay oo 2020kii xilligii ilmaha lasoo fasaxay inaan ana iscaateynaya haddana na qabateen maxaan saaray ah macaan ma rabi kaan ma rabi ilmihii goomaa la farxaa marka haddii maanta nin aan dhahay hooy macaan ma rabi hooy ka ma rabi wixii ay sameeyaanba aan dhahay ma rabo marka 2 sano sas markii ay saas ahayd sanadkan haddana uguma dari karay oo ma dhihi karay xilligay fasaxa ku jireen guriga fadhiyaan kan ma rabi kan ma rabi kan ma rabi waxaan go'aansaday aniga bishan julaay iyo agoost inta ay iskuulka ka bilaabayeen waxay iyaga walaaqaan iyo waxay sameeyaan oo dhan inaan la cuno aan is ilaaliyo oona sidii hore isku fasixin laakiin aan wixii aan ka diidi jirona aanan ka diidin oo ilmaheyga wixii ay jeclaystaan oo jecel yihiin oy samaystaan doolsha ha noqoto bariis ha noqdo wax ha noqdo aan la gacan gashto marka dadkii ila socday waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo aniga bareyaan ka qaadan wayaa bishan julaay inta ka dhiman ilaa agoosto haddii ilaah yidhaaho maxaan isku soo noqonaynaa qofkii markaas doonaya inuu ila sii qabsado bisha setembar oo kale hadii ilaah yidhaah laakiin inta ka horeyso haddii aad adig weli meel dheer jirtid ood rabtid inaad isxakamaysid waxaad samaysaa janaalka barnaamijyadii aan soo duubo dhanaa ka buuxo kuwaas ku noqo sidaas isu caatay haddii ilaah yidhaah waidin salaamaa khayr iyo caafimaad intaas iyo nabadgelyo in badan isahaada iska warqaba isu roonaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu